حنا جمهوريه فدرالك الصوماليه مدني محمد عبد الله فرماجو ايا دافري غرونك خرينا وحو وفري كوجيكي كوبات اكا قلب غورشده ciidamada amisom oo muddo 7 sano ah halkan deganaa maantaas ka dib waxa la bilaabay nadaafadii wajiga koobaad wajiga labaad ee waxa la bilaabay oo ah qaybaha kala duwan ee garoonka tuuladii ciyaaraha la dhahayay laakiin hadda waa magaalada ciyaaraha Soomaaliya garoonka Stadium Muqdisho waa qalbiga umada Soomaaliyeed boqolkiiba 75 da'yarteena ayaa indhaha ku haysa sidaas la mid ah 10 ilaa 15 mujtamaca Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibad baahweynta isboortiga ayaa indhaha ku haya wuxuu kale ka kooban yahay garoonka kubadda miiska table tenniska oo ku dhex jira xafiisyada ee VIP-da hoosteeda oo sida aad arkayseen madaxweynaha iyo kooxdii table tenniska ama kubadda miiska ay u soo dhaafuray saddexda xiriir saddexda garoon oo isku jirta ayaa ah wajiga labaad ee garoonka استادي مقدشو اما جرونك عيارها مقدشو وحن بلابه انا سندك عصب هدي الله ودل وقلاده قيبها كله جرونك او نقون ايو ويجي صدحات وقولو سو هويتي ساقاشن بقل كيبا مجتمع الصوماليات ودلك كنول وقودها كنول مالين تنقبان نحل كوزارة ده انا راعايا اركتد مدحوينها جمهورية ده مدنى محمد عبد الله فرماجو ايوه برنامج كرئيس الوزراء حسن علي قيره او اه قرش هولاد كوزاردان اي كوه الجليسي سو علين تقرو مادا دالكا او قوه الرئيو قرونكا عيارها مقدشة حنبل يعني لان هاي